degdega oo haddana soo gaaray ayaa wuxuu sheegaya wargeyska Mirror ee dalka England ayaa daabacay in Lionel Messi uu u jeediyay hogaamiyaha cusub ee kooxda Barcelona kadib markii ay wada qaateen tababarkii ugu horreeyay in kooxda la keeno Sergio Aguero. Kabtanka Barcelona ayaa la rumaysan in uu aaminsan yahay in Sergio Aguero oo u noqon doono beddelka saxda ah Luis Suarez, kaas oo maqnaan doona kulamo badan oo ciyaareedka ka mid ah kadib qalliinkii looga sameeyay jilib. Aguero ayaa noqday toddobaadkii tagay ciyaaryahanka ajaanibta ee ugu goolasho badan leh horyaalka Premier League, isagoo oo rikoorkaas ka jabiyay halyeeyga reer France ee Thierry Henry. Waxaa xusid mudan in Sergio Aguero ciyaartii xalay Crystal Palace uu dhaliyay 2 gool, inkastoo kooxdiisa Man City lagu qabtay barbardhac.